السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الهانتين باخيارتنا داونا ساي وعلى سو قاري أمين تياني سو قد بنش إنه وروحي دلك يا دوينا انت سكلم إنك سو قاري هالكو واركاسي نيجامن يانا واشاشة دموقباهي همد حبراني بي سي 24 تي في حرمتي سو قودة مقار دهار قيسا واركا وحيني سو تمين دونا هدو الله ودي للمان وخضر اسماعيل محمد خضر نمالا وضبض واركا يوقد واركا رونا وحاكم دا ganacsada muusa riyaalo oo deeqo kala duwan gaarsiiyay qaar ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliland muqbaahiyaha madaxa banaan ee BC 24 TV oo ku urgalay xaaladda abaareed ee ka taagan qaar ka mid ah degmooyinka Soomaaliland ra'iisul wasaaraha dalka Sule Fokio ballan qaaday inuu bixinayo lacag dhan 1 milyan oo dollar dhacda yaable wiil maalin kasta iska qaada sawirro ka badan 200 oo sawir libaax gool oo ku cunay dalka Koonfur Afrika haweenay Dawud halku soo qaar ka mid ah qodobada warkay ugu door karoonle hasa teamkan ugu soo dhawaad qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ganacsada Muuse Riyaale oo deeqor kala duwan gaarsiiyay qaar ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliland warkan oo faahfaahsan waxaynu qaada dhigayaa wariye sidan waayo arag ganacsada Muuse Riyaale waa bari ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaarsiiyay deegaanada waqooyiga Soomaaliland gudoomiyaha telefishinka BC 24 TV ayaa la wakiishay inuu deeqahan kala duwan gaarsiiyo qaar ka mid ah deegaanada waqooyiga Soomaaliland kuwaasi oo kala ahaa Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, Ceel la helay iyo Damasha bulshada ku nool deegaanadan ayaa waxa ay si ballaaran u soo dhaweeyeen deeqdan uga timi ganacsada Muuse Riyaale oo ay tilmaameen in deeqahani soo gaadheen xilli ay baahi weyn u qabeen dhanka kale waxa ay fariin u direen ganacsada kala duwan waxa ayna tilmaameen inay ku daydaan ganacsadahan isagu iskiis ku soo xilqaamay waa kan gudoomiyaha telefishinka BC 24 TV Cabdirashiid oo deeqahan ku wareejinaya cidii loogu talagalay iyo sidii ay bulshada ku nool deegaanadaasi uga falceliyeen waxaan maanta idii sidnaa deeq uu noo soo wakiishay ganacsadaha u dhashay deegaankan Muuse Riyaale waa bari deeqdaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo bariis kale oo isna ah bariiska khudaartiisa watee nafaqaysnaa waxaa kaloo isna xusid mudan diray wasiirka wasaaradda cadaaladda cabdiqani maxamuud caatay isna 200 kartoon oo deegaanada loogu talagalay isna ku soo daray maanta waxa idinku wareejinayaa konton bariisa haa 40 sonkora iyo 40 kartoon oo bariiskii nafaqaysnaaya insha Allah inaad inta igala wareegtaan baan jecelahay waxaan waanu ka gudoonay hadaan ahayd Ceel Sheekh waanu ka gudoonay dhamaantiin inta noo sida iyo inta soo bixsay intaba waanu mahadnaqayna guuleed halkan waxaan kuugu wadaa konton bariiska khudaartiisi watay ah halkan kale waxaa ag yaala bariisisna ah 130 joonyadood halkan kale waxaa ku yaala 30 joonyadood oo sonkor ah raashinkan berber aan ugu doonay xalay toole gida xalay waan soo wadnay saaka Ceel Sheekh baan ku soo wareejinay imika saacadda 12:00 tahay guuleed oo day waa Cabdi Geedi oo nidku wareejinayna idinkana gudi ahaan fariinta la isinkii soo faray waxa weeyaan inaad si cadaalad oo sinnaan aad bulshadiida abaareysneed aad u gaarsiisan Cabdi Rashiid waan ka gudoomay waan hayaa 3 iyo 10 joonyadood oo sonkora waan hayaa 103 bariisana waan hayaa 10 kartoon oo bariiska nafaqada caayan dhallaanka ana waan hayaa waxaa weylahay mahadi waxaa kale oon leeyahay Muuse Riyaale waa bari waxaan idin wadnaa deeq raashina oo soo diray ganacsaday ka soo jeeda deegaankan oo ku nool dalka Jabuuti Muuse Riyaale waa bari ayaa deeq 850 kiish oo isugu jirta bariis iyo sonkor wuxuu ugu soo deeqay 4 degmo ama 4 tuulo oo Ceel Sheekh kuu ka tahay Cabdi Geedi ay ku xigto Ceel Helo inimika joognaa kusii xigto Damashana aan kusoo gabagabayn doono
raashinka wixii ay ceel helay qayb wax in qayb ahaan u heleen ayaaban halkan ku sidnaa waxaan jecelahay cuqaashu inay gala wareegaan 133 kiish oo bariis ah 350 jow maxaa la raadaa jawaan oo muxuu haasan kara iyo 50 karton oo bariiskii khudaartiisa wutay ah aan xusay 650 kiish waxa soo diray Muuse Riyale waa bari 200 karton oo bariiska khudaarta lana waxa ku soo diray wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo hay'ad ka soo qaaday wa alxamdulillah wixii la helaaba waa deeq Ilaahay keenay maxad baan ugu celinayna idinkana waan idinka gudoonay qiyaastii waxaan umaleynayaa marka la isku celceliyo inay 130 kiish iskugu noqonayso haafaaf marka laga dhigo maahini inta halkan taala waxaan joognaa tuulada Damal saad la wada socoteen safarkan shalay toola bilownay duhurkii aan ku tagnay magaalada Berbera aan ku soo rarnay deeqdii uu soo diray Muuse Riyale waa bari dadka abaaruhu ku dhaceen waxaa halkan taagan gudoomiyihii Damasha ahna gudoomiyihii guddiga lagu wareejinayay halkan garabkaygana waxaa taagan odayaashii tuulada iyo dhalinyarada aqoonyahankiiba maanta jecelahay si sharaf iyo karaamo ku jirta inaad igala wareegto maadaama guddi shalo dhan aan safar ku soo jirnay Muuse Riyale waa bari deeqda uu noo keenay wuu ku mahadsan yahay Ilaahay baa mahadle Ilaahay waxaa halkii uu ka soo bixiyey wax ka qeyr badan inuu Alla u geliyo aanu ducaynayna Sadam Sayid Cabdi Sadam Waya Arag BC24 TV Hargeysa Muqbaahiyaha madaxa banaan ee BC24 TV ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan qaar ka mid ah degmooyinka waqooyi ee Soomaaliland abaaruhu waxay ka mid yihiin afooyinka soo wajahdadii dunyada kuwaas oo waxba ka reebin haddii aan taakulo iyo gacmo wada jira lagaga hortagin hadaba abaaraha ayaa aad ugu soo noqnoqday guud ahaan dalka oo dhan kuwaas oo saameyn mahadha ku reebay dhammaan shacabka ku nool gobollada kala duwan ee dalka abaaruhu aan wali bixin isla markaasina ay jiraan gobollo ka cabanaya saameynta ba'an ay ku leedahay abaaruhu ayaa muqbaahiyaha madaxa banaan ee BC24 waxa uu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan degmooyinka waqooyi ee Soomaaliland lan qaar ka mid ah waxana ka mid ahaa degmooyinka uu u kuurgalay muqbaahiyaha madaxa banaan ee BC24 TV degmooyinka garbada dar xoog faras geerisa xuseen moroxda xeelgeel karoore lughaya cabdigeedii ceel sheekh ee la helay iyo weliba degmada damasha oo ay ka taagantahay abaar ba'an oo dhamaysay xoolihii ay dhaqan jireen isla markaasina ay dadku ku sugayeen xaalad aad u adag dadkan ayaa ah xoolo ku nool isla markaasina marka ay xooluhu ka baxeen iskula hadlaya faraha waana kuwan iyaga oo baaqu ee dhammaan Soomaalidu si ay gacan uga qabtaan walaalahooda dhibaataysan waxaan ka damalay dadkan waa dad dhintay waa dadkan waa dad dhintay waxba kuma noolaa dowlad baan waxba ku qabin ilaahayna raxmadii qaliil buu kaga dhigay xoolo ma noola hari u dhamaada waa uu sii saaru jeel waa kabaas dadku waa mid xaaladdu waa ta aad arkayso taanu ognahayna adduunya dadkii xoolo dhaqatadii baan ahayn xoolo dhaqatadii wax yar maahina ka intaa ilaa magaalada guudkeegan ku soo gurannay waxaana soo eriyeyna waa abaar adduunkiina wuu na dhaafay problem baa dhacday dee naf ku nool baana dee naftii aan ku noolayn way socotay oo abaar bay u socotay annagiina waan daba socona iyo saaka dadweyne iyo tijaar wax haysata intaba waxaanu ka baryaynaa inayna gacan qabato oo waxaan ku idhi weliba xoolaha u liita waxaan ku idhi dadka xoolaha ka liita xoolaanu hayno ayaa dadka ka liita waxaan ku idhi annaga arigaygu waa banjoog waxaan ku idhi inta dareerinaya inta guriga ku hadhaw isleegta isagoo saaka xiraysan oonu idin tusno oo arigayga TV laga duubo ayuunba wanaagsanaan lahay waxbana idinka qarin mayne allah na qariyo haddaanu idinka qarino waxaan ku yidhi xoolo way naga jilicsan yihiin waxaanu u baahannahay xoolaha in wax lala soo gaadho ilaahan baa xaalkayga yaqaana dadku maxaan ku dhahay way dadku kolkooro maxaan ku dhahay dad xoolo lahaayeen xoolihii way ka soo barakaceen halkan baa la isugu yimiday
haweeney ayaa geeriyootay kadib markii ay soo weeraratay libaax dadiga gool xilli ay haweeneydani ku sugnayd keyn xawayaanka lagu xanaaneeyo ku taala koonfur afrika dhacdada ay ka dhacday hooy loo nasasho tago oo ku yaala magaalada hamanskral waqooyiga britoria afhayeen u hadlay shirkadda gurmadka deg degee nadkeernayn labawan ayaa warbaahinta u sheegay xogtan aan ka helnay aaga waxay sheegayaan in haweeneydan 22 jirka ay dhimatay kadib markuu libaax weeraray markii shaqaalaha nadkeernayn labawan ay goobta gaadheen waxa ay u tageen gabadhii oo dhimatay ma cadda in haweeneydu ay u dhalatay koonfur afrika iyo inay tahay dalxiis weerarada xawayaanka gaar ahaan libaaxyada dadqaadka ah ayaa ku badan koonfur afrika iyadoo muddo sanada ay dhaceen dhowr weerar oo kan oo kala dalxiisayaal aada u badan ayaa dalkaasi buuqda sanad kasta kuwaasi oo aada u danaya inay arkaan xawayaanada kala duwan sucaad maxamed qowdhan bc24 argeysa dhacdo cajiib badan wiil maalin kasta iska qaada in ka badan 200 oo sawir faahfaahinta warkani waxay noo sharaxaysaa wariye hana khayrdoon wiilka lagu magacaabo junayd axmed waxa uu leeyahay 20,000 oo qof oo ku taxan bartiisa instagram wuxuuna qirtay inuu qabatimi iska qaadista sawirada foolka foolka ah ee telefoonada gacanta lagu galo waa wiil 20 jir ah wuxuuna maalin kasta galaa 200 oo sawir waxa uu si taxadir leh uga fikiraa waqtiga uu sawirada dhigayo baraha bulshada si uu u helo falcelinta jamashada ama like haddii uu helo wax ka yar 600 oo falcelinta jamashada ama like waa uu tirtiraa sawirada marka aan sawir soo dhigo daqiiqada ugu horeysa waxa aan helaa 100 jamasho ama like waa wax cajiib ah ayuu yiri Junaid cilmi baaris dhowaan la sameeyay ayaa lagu ogaaday in iska qaadista sawirada ay tahay dabeecad la qabatimo waxaana loogu magac daray selfies haddii qofka uu doonayo inuu sawir iska qaado wax ka badan 6 jeer maalinkii sawirkaasna geliyo baraha bulshada taas waxa lagu macneyn karaa inuu qofka qabo xaaladda selfieska oo ah balwad la qabatimo waxa uu sheegay in sawirro gelista badan ay dhibaato ka dhex abuurto dadka qoyska ah ee isjecel
waxay i weydiiyeen waxba macni kartid miya adigoo aan sawir iska qaadin aniga waxaan dhahaa maya sababta oo ah muddo 3 saac ayay igu qaadan kartaa in aan isdiyaariyo Junaid waxa uu sheegay in qoraalada aanan wanaagsanayn ee sawiradiisa laga bixiyo aysan u saameynin sidii ay mar hore u saameyn jireen wuxuuna sheegay in xitaa muqaalka wajiga uu isbedelay maadaama uu dib u habeyn uu ku sameeyay ilkaha ayaan cadeeyay garka ayaan dhuubay dabanada ayaan qoray bishimaha ayaan buuxiyay indhaha hoostooda ayaan wax ka qabtay tuniyaha ayaan qad mariyay ayuu yiri Junaid oo ka hadlayay sida uu muqaalkiisa wax uga bedelay Junaid oo ku nool magaalada SSA dalka UK ayaa sheegay in isticmaalka baraha bulshada uu leeyahay dhib weyn balse isaga halis badan uma arko Hana Khairdoon BC24 TV Hargeysa Ra'iisul Wasaaraha dalka Slovakia ayaa ballan qaaday inuu bixinayo lacag dhan 1 milyan oo euro Ra'iisul Wasaaraha dalka Slovakia Roberto Fico ayaa shir jaraa'id qabtay waxana agtiisa taalay lacag aad u fara badan oo xidhmo u habaysan taas oo dhameeyd 1 milyan oo euro lacagtan ayuuna sheegay inay tahay abaalmarin la siinayo qofkii soo sheega xog la xidhiidha cidii dishay wariyacaana oo baaritaan ku hayay xidhiidhka u dhaxeeya maafiyada Talyaaniga iyo siyaasiyiin sarsare oo Slovakia ka tirsan wariyahaana lagu magacaabi jiray Chan oo 27 jiray iyo waliba lamaanihiisa oo lagu magacaabi jiray Martina ayaa waxaa lagu dilay gurigooda oo ku yaala meel 26 kilometer u jirta caasimadda dalkaasi sida ay qoreyso warbaahinta dalkaasi dadka baaritaankan uu ku socdo ayaa waxaa kamida gabar lagu magacaabo Maria oo kamida hayd la taliyaasha raisul wasaaraha balse raisul wasaaraha Fico ayaa waxa uu sheegay in aanay lagu eedeyn karin qof aan dambi geysan isla markaana aanay arintaasi ahayn wax lagu kaftamo si kastaba haatee mucaaradka dalkaasi ayaa waxa ay ku eedeenayaan xisbiga talada haye Ismeer inuu soo ka dambeeyo dilkaasi waxaana codsanaya in baaritaan cusub lagu sameeyo kuna saabsan musuqmaasuqa lagu sameeyo caasimadaasi Bratislava dawdiyashada qiimaha qayaha qadarinta iyo xushmada ma naga midoonintaa waxa ku soo afmeerna war wixii dalkii aduunaha intii kaleba naga soo gaaray halka warka kala socoteena waa shaashada muqbaahiyaha madaxa banaan ABC24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa waa aniga oo Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhambaala iyo dhammaan boobahdii ka qayb qaadantay habeyntii hagaajinta warka oo iniga tagaysa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh